dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan oo ku soo dhawaada raadiyo xariirad oo aanu maanta waraysi dheer la yeelanay gudoomiyaha cusub ee ururka Doobiro isaga oo jooga magaalada Eelgal ee gobolka Seelal. Waxaa khadka taleefanka ku waraystay aniga oo ah Khadar Axmed Faahiye oo ku sugan istuudiyahayaga aanu ku leenahay dalka Holland. waraysigana wuxuu dhacay sida tan. dhegeysi wacan mudane waxaa tahay gudoomiyaha ururka Doobiro sidaan hadalka la taqaana aan ku maqlay marka ma naga siin kartaa ururka xilligii aad aasaastay faahfaahin iyo waxqabadkiisa aniga siin karaa anigu waa Cabdilaahi Cismaan Faarax oo ah gudoomiyaha ururka Doobiro ee dhowaan kay galay degmada Shiida iyo Lugaya waa naga siin karaa faahfaahin wuxuu yahay ururkiina waxqabadkiisa ururku waxa weyaan waxay ku ashbiray horta ururku waa urur dhalinyaro haween iyo ragba leh haween iyo ragba uu leeyahay maadaama anigu aan ka hawlgalo muddo shan sannadood ah xagga caafimaadka inuu mutadawacnimo ah ambadariga aan uga hawlgalo degmada Seeda iyo nabaaxigeega waxaa igu qasbay markaan qaymeeyey bulshada taalla wadanka iyo xaaladda nolosha bulshada guud ahaan dhammaan haddii xag horumar tahay xag dhaqaale xag caafimaad xag biyo qaybaha ay ku kooban tahay markaan qaymeeyey waxaa igu qasabtay in aan laga maarmaan tahay inaan urur sameeyo kaasoo abanaya bulshada baahida ay u baahan tahay ma jiraan wax kaloo ka caawiyey oo waxqabadkiisa iyo dhibaatada ka hortagay sida adigu eegu sara kacday dad fikirka kula aaminsan oo ku garab istaagay ma jiraan oo gobolka ka mid ah
maxaa kalifibaas oran kartaa fikirkaaga 2020 ka sano oo dib uga dhigay gobolka Silin dhibaatooyinkaas? Waa maxsantaa arrintu dibadda ka jira gobolkan ee degmada Nuwaya iyo Seeda oo kooban degmada Xooga oo hoos ka jira. Waxa weyn inta dalkeennu uu Soomaaliyeen waan ognahay oo ixtiraaf weli ma haysto. Gurba joogta ka soo jeeda gobolada
عوضل يسلل محاد أورن هيد هلكن باهيد هذا وشيء لا أوركينا وقد باهيين وين وح كل كرب قبطانا وحن أورن لا إن قرب جوكا إن يوحي تلاقي دناينا يا جبر كم دجمدا إلى يلوحيا بشرة تلوح دناينا يا وقومي كمان دي أنت كمان كلبسنا ذا يوم ديا جبوا ورقة كأبارة هاي وقت كده إن وحن gudoomiyaha ururka kaasi wuxuu ahaa Cabdullaahi Cusmaan oo khadka taleefanka ugu warramayay gudoomiyaha ururka Doobiro isaga oo jooga magaalada Ceelgaal ee gobolka Seleel hadaba dhageystayaasha qiimaha qayaha mudan oo waxaan iniga tageynaa Ramadaan wanaagsan iyo sida ay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh Yeah, I'm telling you, man.